Sideetihiin dhalinyaro ku soo dhawaada muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idin soo koobo qaybtii afaraad ee filimka Hell House LLC qaybta afaraad ee filimku waxay ku bilaabmaysaa iyadoo qoraal ahaan la inoogu sharaxayo in 9 sano kadib markii dhacdooyinka dhismuhu ay ka baxeen faraha qof kasta oo yimaadana uu ku dhex dhiman jiray dhismaha dowladdu waxay soo rogtay go'aanka madanbays ah oo lagu burburinayo dhismahan si looga hortago in dhibaato dambe ay ka dhacdo dhismahan laakiinse qaladku wuxuu ka dhashay markii bilyaneer lagu magacaabo Russell uu iibsaday dhismahan si uu ugu beddelo goob ay u soo dalxiis tagaan dadku qoraalkaas kadib filimku wuxuu isku jaray iyadoo tusay dokumentari laga soo duubay dad kala duwan kuwaas oo dhammaantood ahaa shaqaalaha khaaska ee u shaqeeyay bilyaneerka si ay dib u habeyn ugu sameeyaan dhismahan cabsida badan maalintaas ma jirin hal qof oo ka mid a shaqaalaha oo ka cabanaya ama sheegaya inuu arkay waxyaalo la yaab leh dhammaantoodna waxay ka sinnaayeen in dhismuhu uu yahay dhismo caadi ah oo kale iyadoo inta badan shaqaaluhuna ay aad u ammaanayaan bilyaneerka maadaama uu siiyo laba jibaar lacag ka badan inta qofka caadiga ah uu ku shaqeeyo laakiinse wax walba waxay isbedeleen markii wariyuhu uu mid kasta oo ka mid a shaqaalaha dib u xasuusiyey inta qof ee hore loogu dhex dilay dhismahan weliba ilaa maanta inaan la ogaan waxa dhabta ee dilaya dadka muuqaalkaas kadib filimku wuxuu isku jaray iyadoo layna tusay gabadh wariye ah oo lagu magacaabo Vanessa taas oo TV-ga ay u shaqeyso uu u soo xil saaray si ay dadka ugu soo bandhigto waxa ka socda dhismahan cabsida badan maalintaas goobta waxaa yimid nin lagu magacaabo Jeff kaas oo ahaa gacanyaraha khaaska ee bilyaneerka isagoo Vanessa ku casuumiya inay gudaha u soo gasha dhismaha si ay u sii wadato warbixinta ay ka diyaarinayso maalintaas waxaa si qoraal ahaana la inoogu sheegaa in 15 maalmood ay ka dhiman tahay furitaanka dhismahan taas oo sidoo kale fursad siinaysay Vanessa si ay maalmo dheeraad ah u sii joogto dhismahan maalintaas markii Vanessa ay gudaha u soo gashay dhismaha Vanessa waxay aad ula yaabtay qaabka loo diyaariyay dhismaha iyadoo Jeffna uu mar walba ku soo dhaweynaya dhismahan laakiinse arrinta aadka u la yaabka lehi waxay ahayd markii maalintaas uu Selma Filana leedhku uga tegay dhismaha iyadoo aysan jirin cid war ka haysay waxaa leedhka ku bakhtiyay dhismuhu inkastoo leedhku uu dib ugu soo laabtay dhismaha Jeff wuxuu Vanessa ku casuumay inay la kulanto shaqaalaha ka shaqeeya dhismahan iyadoo Vanessana ay aad ula yaaban tahay isbedelada ka muuqda dhismaha aakhirkii maalintaas Vanessa waxay si toosa ula kulantay bilyaneerka iibsaday dhismahan taasoo u muuqday inuu ka xanaaqay imaanshaha Vanessa ay timid dhismahan maadaama Russell uusan doonayn in waqti xaadirkan laga sii diyaariyo muuqaal maalintaas markii Vanessa ay Russell weydiisatay ogolaansho si ay uga duubato muuqaalo dhaadheer oo ku saabsan dhismahan Russell wuxuu si cagajeyda uga ogolaaday codsiga isagoo weliba u sheegaya in marka hore uu fasax soo weydiistay shaqaalihiisa maalintaas Russell wuxuu isugu yeedhay dhammaan shaqaalihiisa kadibna wuxuu markii hore baray Vanessa iyo waxay ka soo doontay dhismahan weliba isagoo Vanessa ku soo dhaweynaya inay iyaduna la sii hadasho shaqaalaha maalintaas Vanessa waxay dhammaan shaqaalaha u sheegtay in ujeeddada dhabta ee ka dambeysay inay timaado dhismuhu ay tahay inay baadhis ku sameyso qol walba oo ku yaala dhismaha weliba iyadoo ku xidhaysa kamarad duubaysa wax kasta oo ka dhex socda dhismaha si ay bannaanka u keento xaqiiqooyin ku saabsan dhismahan kulankaas kadib Vanessa waxay isla markiiba u soo kacday qolkii hoose ee ku dhex yaalay dhismaha kadibna waxay aad ula yaabtay markii ay la kulantay iyadoo dib loo dhisay derbigii burburay ay ku yaaleen calaamaduhu iyo weliba qaar ka mid a bombolayaasha oo dhex yaala qolka wax yar kadib markii la soo gaadhay maalintii ku xigtay Vanessa waxay markii ugu horreysay si cad inooga sheegtaa inaysan ilaa hadda wax dhacdo ah kala kulmin dhismahan weliba inay ku faraxsan tahay in dhowr maalmood oo kale ay sii joogi doonto dhismahan laakiinse arrinta aadka u la yaabka lehi waxay ahayd markii maalintaas Jeff isagoo degdegsan uu qolka ugu yimid Vanessa kadibna uu u sheegay in wax la yaab leh uu ku arkay muuqaalkii ay ka duubtay maalintaas markii Jeff iyo Vanessa ay bilaabeen daawashada muuqaalka waxaan aragnaa in muuqaalku uu ku beegnaa maalintii Vanessa ay imaanaysay dhismahan muuqaalkaas oo muujinaya wax xidhan dhar wada cad oo dhex taagan qol ka mid a dhismaha iyadoo aysan jirin cid war u haysay waxa dhex taagan dhismuhu muuqaalkaas kadib Vanessa waxay mar kale la kulantay Russell si ay hore ugu sii wadato duubista waxa ka socda dhismahan laakiinse waxa la yaab ahayd markii maalintaas Vanessa ay Russell wax ka weydiisay qaar ka mid a qorshayaashiisa ku aadan dhismahan cabsida badan waxaa Selma Filana loo soo wacay taleefanka Russell iyadoo lagu wargelinayay inuu si degdeg ah u yimaado dhismaha taas oo sababtay in Russellna uu ka cudur daarto duubista muuqaalka ilaa laga soo gaadhayo habeenkii ku xigay shaqaaluhu waxay sii qaadanayeen tababar fiican si ay ugu
diyaar garoobaan maalinta furitaanka ee dhismaha. Inkastoo habeenkaas Vanessa ay Jeff wax ka weydiisay waxyaabaha ay akhrinayaan qaar ka mid ah shaqaaluhu, Jeff wuxuu u sheegay inay tahay qayb ka mid ah waxyaalaha loo diyaarinayo maalinta furitaanka ee dhismahan. Dhowr daqiiqo kadib, markii dhammaan shaqaaluhu ay isugu yimaadeen bannaanka dhismaha si ay waqti nasasho oo qurux badan dhammaantood ugu qaataan bannaanka, kooxdu waxay bilowday inay isku xidho xujooyin adag, iyadoo loo sheegay in qofkii ka soo baxa xujadiisa in la siin doono $500 iyo weliba cunto bilaash ah oo kale, iyadoo loogu horeysiinayay gabadh ka mid a shaqaalaha oo lagu magacaabo Jane, taas oo lagu xujayay inay aado qolkii hoose ee ku dhex yaalay dhismaha, kadibna ay iska soo duubto muuqaal iyadoo shuminaysa mid ka mid a boombalayaasha. Laakiinse arrinta aadka u la yaabka lehi waxay ahayd markii habeenkaas gabadhu ay bilowday inay ka soo baxday xujada loo diray, kadibna keligeed ay gudaha u soo gashay dhismaha. Gabadhu waxay markii ugu horreysay dareentay cabsi iyo argagax fara badan, iyadoo weliba la ina tusaya sannada ka hor dadkii hore u soo booqday dhismahan. Waxaa la yaab ahayd markii gabadha gadaasheeda ay ka soo muuqdeen ruuxaanta dad hore u dhintay, iyadoo gabadhuna aysan war u haynin ruuxaanta taagan xaggeeda dambe. Inkastoo habeenkaas gabadhu ay gudaha u soo gashay qolka hoose, gabadhu waxay si toosa ugu soo kacday dhinaca boombalayaasha, kadibna waxay bilowday inay fuliso xujadii loo diray, taasoo ahayd inay soo shumiso mid ka mid a boombalayaasha. Laakiin arrinta aadka u la yaabka lehi waxay ahayd markii gabadhu ay kamaradda ku qabatay boombalayaasha kale ee yaala goobta, waxaana aragnaa in mid ka mid a boombalayaashu uu u soo jeestay dhinaca Jane, taas oo Jane-na ku sii abuurtay cabsi iyo argagax kale. Naxdin darteed, habeenkaas markii Jane ay bilowday inay ka soo baxdo qolku, waxaan aragnaa in boombaluhu uu ka soo kacay dhulkii uu fadhiyey, kadibna ay ku sii xugtay inuu si toosa uu u soo xidhmo albaabka qolku. dhacdadaas kadib, markii la soo gaadhay maalintii ku xigtay, iyadoo Jane ay ku sugan tahay bannaanka dhismaha, Jane waxaa laga soo wacay taleefanka shaqaalaha, kadibna waxaa loo sheegay inay si degdega u soo gasho dhismaha. Maalintaas markii Jane ay gudaha u soo gashay dhismaha, Jane waxay aad ula yaabtay markii ay la kulantay ruuxda saaraday dhimatay oo dhex taagan dhismaha, taas oo isla markiiba Jane-na u sheegtay inay soo raacdo. Maalintaas markii Jane ay soo raacday Saara, waxaan aragnay in Saara ay Jane keentay qolkii Saara ay hadda ka hor ku dhex dishay Diana. Intaas kadib, markii Jane ay isku dayday inay la hadasho Saara, waxaa silama filaana isku soo xidhay albaabka qolka, kadibna waxaa ku sii xugtay in Saara ay weerar ku soo qaado Jane ilaa aakhirkii kamaradduna ay si iskeeda u baktiday. dhacdadaas kadib, markii la soo gaadhay maalintii ku xigtay, Russell wuxuu isla markiiba la kulmay laba ka mid a gacanyaryaashiisa si uu uga waraysto waxa ku dhacay Jane oo ka mid ahayd shaqaalaha. Maalintaas Jeff wuxuu Russell u sheegay in runtii mar hore uu la kulmay wax xidhan dhar wada cad oo dhex taagan dhismaha, weliba inuu dareemayay in dhibaato badan ay ka soo socoto dhismahan. Inkastoo Russell uusan doonin inuu joojiyo qorshihiisa, kaliya wuxuu Jeff ka codsaday inuu baadhitaan ku soo sameeyo dhismaha si uu u soo xaqiijiyo waxa dhibaatada ka dhex wada dhismaha. Wadahadalkaas kadib, waxaan aragnaa qaar ka mid a sawiraantii ay iska qaaday Jane, waana ka hor intii aan lagu dhex waayin dhismahan cabsida badan, kuwaas oo dhammaantood muujinaya qof mar walba daba taagan Jane. Sawiradaas kadib, markii la soo gaadhay maalintii ku xigtay, Vanessa waxay kamarada ku xidhxidhaysay qol walba oo ku yaala dhismaha, kadibna waxay si lama filaana u aragtay iyadoo kolna la shidaya kolna la baktiinaya nalkii ku yaalay qol ku xiga. Maalintaas markii Vanessa ay u soo kacday si ay u eegto waxa ku jira qolka, Vanessa waxay wax badan dhex wareegtay qolka iyadoo raadinaysa wixii ku ciyaaraya leedhka qolka. Waxaa la yaab ahayd markii Vanessa ay la kulantay muuqaalka Jessica oo muujinaya inay tahay ruuxda Jessicadii dhimatay. dhacdadaas kadib, Vanessa waxay isla markiiba la kulantay Jeff iyo Russell, kadibna waxay u sheegtay in weji naag ay ku soo dhex aragtay dhismaha, ayna weliba dareemaysa cabsi iyo argagax fara badan. Maalintaas Jeff iyo Russell waxay Vanessa ka codsadeen inay isdejiso marka hore, iyagoo u sheegayay inay baadhitaan ku soo samayn doonaan qol walba oo ku yaala dhismaha. Wadahadalkaas kadib, waxaan aragnaa mid ka mid a shaqaalaha, kaas oo laga codsaday inuu tijaabo ku sameeyo nal ka mid a nalalkii ku yaalay qol ka mid a dhismaha. Habeenkaas waxaan aragnaa naag fadhida nin xaggiisa dambe, taas oo isla markiiba u soo kacday dhinaca ninka, kadibna ka qabatay dhinaca qoorta, iyadoo ninkuna uu la yaaban yahay waxa ka qabtay qoortiisa. Dhowr daqiiqo kadib, Jeff wuxuu maqlay codka imaanaya qol ka mid a dhismaha, kadibna wuxuu go'aansaday inuu si dhuumasho leh uu u soo eego. Habeenkaas markii Jeff uu gudaha u soo galay qolka, Jeff wuxuu la kulmay mid ka mid a shaqaalaha oo lagu magacaabo Jory, kaas oo markii Jeff uu wax ka weydiiyey cidda uu la hadlayay, Jory wuxuu u sheegay inuu la hadlayay naag caadi ah oo la joogtay qolka, taas oo isla markii
markiiba argagax kale ku sii riday Jeff maadaama aysan arag qof dheer iyo oo joori la joogay qolku dhacdadaas kadib Jeff wuxuu isla markiiba la kulmay Rosel si uu ugu soo gudbay warbixintii uu ka soo helay Jory taas oo muujinaysa in gabadhii Jory uu la hadlayay ay tahay Sara iyadoo Roselna uu la yaabay yahay dhacdooyinka laga soo sheegay dhismaha wax yar kadib markii la soo gaadhay maalintii ku xigtay waxay hal maalin ka arsaneyd maalintii furitaanka ee dhismaha Roselna wuxuu xafladda baaldaga u sii dhigay kooxdiisa iyadoo qof walba uu aad ugu faraxsan yahay dhamaystirka shaqadii ay wadeen laakiin arrinta aadka u la yaabka lehi waxay ahayd markii maalintaas Vanessa ay su'aalo ku bilowday Rosel iyadoo dadka dhexdooda ku weydiinaysa sababta dhabta ee ka dambeysa furitaanka dhismahan cabsida badan inkastoo Rosel uusan jeclayn su'aalaha Vanessa kaliya wuxuu ku codsaday inuu si gooniyo uu ula hadli karo maalintaas Rosel wuxuu markii ugu horreysay u sheegay Vanessa inaysan haba yaraatee faraha la soo geli karin qorshayaashiisa kadibna wuxuu isagoo aamusan uu uga soo dhaqaajiyay goobta iyadoo Vanessana ay isweydiinaysa waxa dhici doona beri wax yar kadib markii la soo gaadhay maalintii ku xigtay Vanessa waxay si gaar ah ula kulantay oday lagu magacaabo Bowles kaas oo ka mid ahaa dadka xidhiidhka dhow la lahaa Rosel maalintaas Vanessa waxay odayga wax ka weydiisay sababta dhabta ee ka dambeysa in Rosel uu iibsaday dhismahan cabsida badan weliba isagoo ku maalgashanaya hantidiisa oo dhan iyadoo odayga uu ka meereysanayay inuu ka jawaabo su'aalaha kaliya wuxuu markii ugu horreysay u sheegay Vanessa in dhab ahaantii Rosel uu ka tirsan yahay koox diimeed caabuda shaydaanka kuwaas oo aaminsan in la daadin karo dhiigga dadka aan waxba galabsan si ay iyaguna ugu dhawaadaan shaydaanka ay caabudaan maalintaas odayga wuxuu sidoo kale u sheegay Vanessa in dhab ahaantii Rosel uu sannado ka hor naftiisa u hadiyadeeyay shaydaanka haddana uu ku dadaalayay inuu dad aan waxba galabsan daadiyo dhiiggooda naxdin darteed maalintaas Vanessa waxay orod uga soo dhaqaajisay goobta iyadoo aaminsan in Rosel uu qorsheynayay inuu caawo dilo dad badan wax yar kadib markii la soo gaadhay habeenkii furitaanka kooxdu waxay TV-ga ka aragtay iyadoo warka laga sheegayo in Rosel uu hantidiisa oo dhan uu ku kharash gareeyay dhismahan cabsida badan naxdin darteed habeenkaas Jeff wuxuu isla markiiba u soo kacay dhinaca Rosel kadibna wuxuu wax ku weydiiyey sababta uu hantidiisa oo dhan uu ugu bixiyay dhismahan weliba isagoo aan u reebin kharashaadka ay ku shaqeynayaan intaas oo dhan habeenkaas kaliya Rosel wuxuu u sheegay saaxiibkii Jeff in dhab ahaantii uu u diyaariyay kharashaadkooda oo dhan isagoo u ballan qaaday inuu siin doono marka ay dhameeyaan bandhigga wadahadalkaas kadib waxaa si toos ah u bilaabmay bandhigga Rosalna wuxuu bilaabay inuu dadka ku soo dhaweeyay dhismahan cabsida badan iyadoo inta badan dadkuna ay aad u la yaaban yihiin qaabka loo diyaariyay dhismaha laakiinse arrinta aadka u la yaabka lehi waxay ahayd markii habeenkaas qaar ka mid a dadku ay la kulmeen mid ka mid a boombolayaasha oo dhex taagan dhismaha kaas oo weliba lagu ogaa inuu yaalo qolka hoose isla habeenkaas Jeff wuxuu kormeer ku ahay kaamerooyinka ku xidhan dhismaha kadibna waxay isaga iyo kooxdiisuba si lama filaana ula kulantay oday xidhan suud madow oo dhex taagan qol ka mid a dhismaha taas oo sababtay in Jeff uu go'aansaday inuu soo kormeero qolka si uu u soo ogaado waxa uu yahay odayga dhex taagan qolku waqtigaas waxaan aragnaa Rosel oo u soo kacay markii uu cod qof ka maqlay qolka tuusii habeenkaas Rosel wuxuu la kulmay Andrew kaas oo isla markiiba Rosel uga mahad celiyay maadaama uu dhismahan u soo kaxeeyay dad fara badan kuwaas oo Andrewna uu ku sheegay in hal qof uusan ka badbaadi doonin caawa waqtigaas waxaan aragnaa iyadoo dadku ay ku mashquulsan yihiin bandhig su'aaleed cabsi badan oo ka dhex socday dhismaha laakiinse waxaa la yaab ahayd markii Andrew uu silama filaano u yimid goobta kadibna laydhku uu hal mar ka tagay dhismaha oo dhan dadku waxay ku wareheleen markii laydhku uu dib u soo laabtay iyadoo Andrew uu indhaha kala soo baxay wiilkii ku fadhiyay kursiga naxdin darteed markii dadku ay bilaabeen inay orod uga soo baxaan dhismaha waxaan aragnaa in buuqa ka socda dhismuhu uu ku faafay qol walba oo ku yaala dhismaha laakiinse arrinta aadka u la yaabka lehi waxay ahayd markii habeenkaas dad xidhan dhar wada madow ay ka soo baxeen qolkii hoose kadibna ay bilaabeen inay halhal u dilaan dadka oo dhan iyagoo weliba aan dhaafin qof kasta oo ay ku dhex arkaan dhismahan habeenkaas waxaa la yaab ahayd markii dadku ay la kulmeen iyadoo waxaan xidhan dharka wada madow ay u soo baxeen xitaa banaanka kadibna ay dilayaan qof kasta oo isku dayay inuu nabad uga baxsado dhismahan intii xaaladaas xun lagu guda jiray Rosel wuxuu yimid qolka hoose ee dhismaha kadibna wuxuu la kulmay Andrew oo dilaya gabadh ka mid a shaqaalihiisa taas oo Rosalna ku qasabtay inuu weerar xun uu ku soo qaado Andrew ilaa aakhirkii holacna uu ka soo baxay dhulka dhowr saacadood kadib markii booliisku ay yimaadeen dhismaha waxaan aragnaa inuu gubtay gabi ahaanba dhismuhu iyadoo booliiskuna aysan aqoon wax ay ku qeexaan waxa ka dhacay dhismaha ilaa laga soo gaadhay maalintii ku xigtay booliisku waxay baqtiinayeen dabkii ka kacay dhismaha iyagoo la yaaban dadka tirada badan ee ku dhex gubtay dhismuhu maalintaas waxaan aragnaa Vanessa iyo Jeff oo si un uga badbaaday wixii ka dhacay dhismaha maadaama intii buuqu
uu socday Jeff iyo Vanessa ay u soo baxeen banaanka dhismaha. Kadib filmku wuxuu isku jiray in la ina tuso dhacdada dhacday qaybtii koowaad ee filmka. Maalintaas oo ku beegnayd maalintii ugu horeysay ee Paul uu la kulmay dhacdooyinka jinka, kooxdiisu waxay aad u la yaabtay waxa ka khaldan saaxiibkood. Inkastoo Alex uu kooxdiisa u sheegay in qof walba uu si degdeg ah uga soo baxo dhismaha, isagoona u sheegeen in khatar weyn ay ku soo wajahan tahay. Kooxdu waxay la kulantay iyadoo si adag loo xidhay albaabka qolka, kadibna waxaa ku sii xogtay in Russell uu markii ugu horeysay kasoo dhex muuqday dhismaha, isagoo kooxda u sheegayay inuusan jirin qof nabad uga bixi doona dhismuhu. Maalintaas Russell wuxuu dhammaan kooxda u sheegay in dhab ahaantii Alex uu ku soo jiiday inay maadaan dhismahan, maadaama Alex uu si hoose ula shaqaynayay Andrew. Maalintaas dhammaan kooxdu waxay ka niyad jabtay markay xaqiiqsatay in dhammaantood ay ku dhex dhiman doonaan dhismahan, weliba iyagoo naftooda u huri doona jinka. Maalintaas Alex wuxuu bilaabay inuu markii ugu horeysay uu ka shaleeyo heshiiskii uu la soo galay Andrew. Inkastoo maalintaas kamaradu aysan qaban muuqaalka Andrew, maadaama Andrew uu ahaa rooxan aan la arki karin marmarka qaarkood, waxaana halkaas ku soo dhammaaday taxanaha Hell House LLC. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshay qaabkan kugu soo gudbiyey. Haddii aad soo gaadhay halkan, waxaan kaaga mahadcelinayaa dhegeysigaaga iyo daawashadaada wacan. Haddii aad jeclaysatay inaad nagu soo biirto, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow anay loobin inaad like noo tiraado muuqaalkan si dad wanaagsan adigoo kale uu gaadho.